qofku hadduu dhaqaale kaa fiican yahay wax walba miyuu kaa fiican yahay hadduu aqoonta maadiga kaa badiyo miyuu kaa badiyaa nolosha kale miyuu modelka yahay bini aadamku uu ku daydo caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo wuxuu amaha xumaado amaha fiicnaado waa in cidi uun danka leedahay misaal basiidaan idin siinaya maalan augustii dhoweyd 11keedii anigoo toronto jooga ayaan tv shiday CNN baa ka soo baxay CNN markaa nin baa la waraysanayaa ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo adduunku gaar ahaan United Statesku Maraykanku inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay nigiska soo ma taqaaniin underwearka buu maalin rabaa in la siiyo waa kuwan maalinta AIDS-ka maalinta waxa maalinta soo ma maqashaan wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo signatures buu ururinayaa 50,000 buu marinayaa 50,000 oo signature buu marinayaa saxiix ayuu soo ururiyay wuxuu rabaa inuu badiyo saxiixyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu kaysku u noqon karo kays isturtiingahoodii yani kongresska la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska waxay weydiiyeen maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen wuxuu yidhi markii aan daraasayey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaalo fiican inuu ku jiro waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho maraykankaan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi haddaan maalinta nigiska sii sameeyo buu leeyahay markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba marka marketkaasaan rabaa inaan qabsado buu leeyahay si uu marketka u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay yani waxa weeyaan waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macna kama leh inagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo nebi muxamed mise caruuruu dhalay inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doon laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay waa la wada garan karaa waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto maxay qabtaan caag baa loo neefeeyaa dabeetana area la yidhaahdaa 2 birood dhex geliya soo intaa maaha intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa caag haddii la neefeeyo oo dabeetana 2 birood laga dhex saaro waxba kuma kordhiso laakiin waxa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo waxa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeyey 2 birood la dhexmayo $40 milyan oo dhaale ku qaataa $40 million ayuu ku qaataa waxaa jira Western Europe dhalinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo qofku markuu dhalinyaro yahay in la mashquuliyo qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sanadooda oo asliyan ku salaysan in da'da intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxa si u soo gelin mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada mesela Yurub lixdanada wixii ka horeeyay dhalinyaradu khatar bay ku hayeen siyaasadka Yurub waxa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horeeyay ardada jaamacaadka ku jira France oo kale 1968kii ardadii jaamacaadku inqilaabadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar laba thawra Faransiya dib loo inqilaabo waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iideysteen dhalinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyay laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxa loo fakiray suuq cusub in loo sameeyo
sport and music baa la geliyey qofka dhalinyarada waxa la yiraahdo waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax caalam kale aad adigu leedahay caalamka aad leedahay waa maxay ama waa music damdamta dhageyso iyo dadka qaylinaya oo waliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin literature-ka hadii la eego dadkan qaylinaya oo dhamay cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro waa uun iska cabaad lagu daray music lagu daray iyo kuwa la yiri kubadda area kubaddu waxa laga yaabaa inaad isleedahay war Mustafa maanta ma sportigu doonayo inuu wax ka sheego ama uu caabayo qofka bini aadamka ah inuu jirkiisa kala bixiyo oo dhiso waa wax fiican caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican waagay kubaddu wax caafimaad loo adeegsada ahayd hobby bay ahayd hobbyga maxaa la yiraahdaa qofku shaqo haystay waxana hobby ahaan buu sameyn jiray ma jirin nin yiraahdaan kubad baan ka shaqeeyayo intaan soo kalaho lacag lagu siiyaa ma jirin qofku shaqo kale uu kalihi jiray dhakhtar buu ahaa askari buu ahaa booliis buu ahaa siyaasi buu ahaa shaqo kale uu haystay kubadna waa ciyaari jiray kubaddu markaa waxa iska ahayd nooc entertainment yar oo fudud iyo inta ugu badan la wuxuu qofka bini aadamka isku dayo jirkiisa inuu ku kala bixiyo laakiin ka waa laga saaro wax la geeyo suuqii dhaqaalaha waxa laga dhigay shirkadka ugu waaweyn ee maalqabeena waxa laga dhigay inamadan yaryar ka dhex boodbooda in mid waliba 40 milyan qaato waxa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunida oo dhamay TV-yada hor fadhida la yiraahdo koobkii dunida la ciyaaraya koobka dunida muxuu yahay usbuuc kale in la hor fadhiyo la yiraahdo koobkii Yurub la ciyaaraya dadkii oo dhan koobabay daawanayaan waayo waa model si loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan waxa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin subaxii markay iskuulka isugu timaadaan waxa tirahdaan xalaya badiyay liiga ka sareeya toddobaadkan Manchester United baa ugu sareysa iyaba lagu muransay Real Madrid baa wada maxaa waxan keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identity-ga qofku waxaynu u baahanay inagu inaan isweydiino identity-ga kumaatay man ana inaad marka hore isweydiiso kumaanahay maxaan u noolahay maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto maxaan u joogaa haddaad taa garato waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa yaa model ku ah yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima oo Ilaahay rumeeyay subxaanahu wa ta'ala waxaad garanaysaa noloshu inaad waqti yar joogayso waqtiga yar aad joogtaan inuu yahay waqti lagu itixaamayo lagu talagalay inaad ka faa'iideysato waxaad ogtahay in aad dhiman doonto dabeetana lagu soo bixinayo aakhira la imanayo waqtiga yar aad joogtay wixii aad qabatay in lagu xisaabin doono yaa model ku ah markaa yaa tusaale ku ah Ilaahay baa quraanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah إلهي سبحانه وتعالى أنتو أنبياء كسا والرمي بوحليهي أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده كوا سبا إلهي إلهي سبحانه وتعالى وكوي ألا هنونيي فبهداه مقتده هنون كودا كودا يبا إلهي إلهي سبحانه وتعالى هنون كودا يعني السلوك كودا رقم كودا qaabkay u fakarayeen qaabkay u cibaadeysanayeen qaabkay nolosha u arkayeen siday u fakarayeen iyaga kaga daydaba Ilaahay Qur'aan uu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yiraahdo akhristo faahfaahsan laakiin Ilaahay wuxuu soo diray waxyi kasto uu soo dejiyay rasuul baa la soo raaciyay rasuushu maxay qabanayeen waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo koow waxa la faray inuu yahay wax la sameyn karo fi maqduuri albashar bini aadamka awoodiisa wax ka mid ah inuu yahay inuu dariiqa saxa yahay qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay cidii tilmaami lahay ولذلك waxaanu ku celcelinayna leenay waa inaynu si fiican u daraasayna u garanaa cidaynu ku dayan lahayn cidaynu ku dayanayna waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa waxa alla dad abuuray
waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. ummad kasta kii ugu fiicnaa ee ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhami uu ku dayanaya inuu noqdo. waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeen oo kobciyeen. haddaad fikraddaasi qaadato waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. qofkaan ilaahay garanaynin waa wax ma garato. qofkaan ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax ma garato. afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. cidda alle garanaysa maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa aqoonta? waxay ka warramayso iyo waxay tarto socaynkaa maaha. inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. haddii iminka laydin yidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30 kun 40 kun oo karawne bishii wada computer science baynu gelaynaa. laakiin hadduu marketku isbedelo la yidhaahdo saxaafaddaa ka qaalisan, saxaafaddaad u guuraysaa. saxaafadnimadu iyo kombiyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jaraysay baa ahaa. aqoonta alle la bartaa marketka waxay ka goynaysa iyada ugu qaalisan oo ay jannay goysaa. yacni life sbankaaga markaad eegto nolosha intaad noolaanaysaa atwaar baad soo maraysaa. wakhti aad dhabarka aabbaha iyo hooyadaa ku jirtay, wakhti aad caloosha hooyadaa ku jirtay, wakhti aad dunida korkeeda sarrayd, wakhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa. waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. noloshaasoo dhan marka la isku daro diintu intay ka tartaa, inta ugu qaalisan bay ka tartaa. hadday tahay noloshan aad ku nooshahay si sawiyo toosan inaad u noolaato iyadaa tilmaamta. hadday taa aakhiro tahayna waxa ugu qaalisan iyadaa keenta. daatada ay ka warramaysaa maalan inaad cilmi quraanjo barato, quraanjada cilmi ku saabsan, iyo inaad cilmi bini aadam ku saabsan barato waxa qaalisan cilmi bini aadam ku saabsan. waxaa kaloo la mid a cilmi allihii dunida abuurayba ku saabsan inaad barataa wuxuu ka qaalisan yahay makhluuqaadka cilmiga ku saabsan. sida daraaddeed waxaynu u baahannahay inaydan isu arag minority yaryaroo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato markaad iskuulka istiraahdo ku tuko. waxaad sileedahay talow xaggaad ku tukataa, markaasaa laga yaabaa inaad wareegto mid yidhaha musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno. meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. sababtu waa maxay? waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax aha inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. inaad isu dhigto inaad model noqoto dadka inta kale ay ku dayato. ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto. inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. idan ku dayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan jabin inferiority complex, inaad marka hore adigu qaadin cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin oo aanad sodhan. xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqis ka soo siiso. iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad masar yar ku duubto. waa modification. xijaab aad modify garaysay maya ha modify garaynin. siduu ugu wenye u qaado aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo ariiqii ilaahay jeexay baa taagantay, the right way baa taagantay. mithaal basiitaan ku siinaya. saxaabadii nebi maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duniday furteen. lisboonadan iyo viyaana iyo belgrad iyo mooska iyo dhulkan oo dhan dacladeeday wada yimaadeen muslimiintu, ilaa iyo laga gaadhayo china iyo indonesiya iyo waxa la mida. dhulal badanoo dhulalkaa ka mida kumay furanin dagaal. dhulal badanoo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo macaamil bay kula furteen. waxay ku furteen qaabkay u noolaayeen iyo siday u fakerayeen iyo waxay basharka u keeneen.
waxay ku furteen oo kaaga filan rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii. rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Persia Iran ciidamadeedii ayaa waxaa la isku galay Qaadisiya meel ku taala haatan wadankan Ciraaq loo yaqaano. waa intaan madaa'inna Ciraaq bay ka tirsantaa rajaynaya la furanin. waxa ay dagaalkii markuu muddo socday codsadeen nimankii gaaleed bal muslimiintu inay cid soo diraan hala wada hadlee. Sa'd ibn Waqaas saxaabigii la oran jiray wuxuu u diray saxaabi la yiraahdo Ribci ibn Aamir. Ribci waxa loo diray inuu wada hadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed. dabeetana wuxuu u yimi isagoo faraskiisii yaraa wata oo hubkiisii xidhan ayuu meeshii yimi. boqorku wuxuu ku talagalay ninka kan inuu nafsad ahaan jabiyo. dabeetana waxa la dhigay red carpetka wada taqaanay soo maaha. madaxdu markay dawladda ka soo degayso kacas la dhigo soo ma taqaanin ee ay soo dul socdaan. red carpetskaas meel walba la dhigay. dabeetana sariir buu boqorkii dhigtay wada dahab iyo waxaasi ka samaysan si uu halka ugu qaabilo ninkan muslimiinta u imanaya. ninka muslimkii waa nin dagaal ka soo baxay faras yar iska wata oo 4-5 bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad baad ka muuqda nin dagaalansan. wuu soo socday waxay yiraahdeen boqorka looma tago adigoo hubka sitee hubka dhig. wuxuu ku yidhi anigu idiinma imanay idinka ii yeedhay hubkayga ma dhigay anigoo waxayga sita haddaan rabtaan inaan u tago waa u tagay haddii kalena waa iska noqonaya. boqorkii baa loo tago waxaa la yidhi boqorow ninkii wuxuu diiday inuu hubka dhigo. yani waa aragteenoo dee madaxda hub loolama galo waayo dadka kanima haddada ilaahay aaminsan oo iskhiyaamaynayaan. laakiin ninka muslimka ay qowlkiisa ku dhaqmaa saasi daraaddeed intuu qowl sameeyo qadri kama damayso waxma khiyaameeya. haddana wuxuu yidhi hubkayga dhigi maayo anigoo hubkayga sita haddii loo baahan yahay waan u tegaya boqorka. waxaa la yidhi boqorow ninkii hubkii diid inuu dhigo soo daayaa la yidhi maca hubkiisa. faraskiisii yaraa buu soo dul eriyey baa la yidhi qadiifadihii red carpetka ahaa. boqorka agtiisa markuu marayay baa la yidhi intuu faraskii ka daadegay ayuu barkimooyinkii waaweynaa meesha la dhigu mid ku xidhay bay yidhahdaan culimada taariikh. mid ka mid ah barkimo hogaankii yaraa ee faraska ugu xidhay. dabeetana wuxuu u yimi boqorkii markaa su-aal buu weydiiyey maxaa idin soo saaraya. wuxuu ka fakerayaa dadkan ma gaaja waddankoodii ka keentay ma waxan baa keenay. haddii markaa ay tahay gaajo iyo baahi uun waxan wadaa dee waxbaa la idin siinaya iska noqda baa la rabaa in la yidhaahdo. maxaa idin soo saaray baa la yidhi. wuxuu ugu jawaabay markaasi ilaahay baa na soo bixiyey waxaana naloo soo bixiyey inaannu dadka ka saarro dulmiga diimaha aanu u saarno cadaaladda islaamka. inaannu ka saarno cidhiidhiga adduun waannu u saarno ballaadhkeeda. isagaa cidhiidhi dad ka saaraya min dayqi dunya ilaa sicatiha. cidhiidhi adduun buu ka saarayaa ballaadh buu geynayaa. ninka kani muxuu rumaysan yihi meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray professorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. muxuu barayaa wuxuu barayaa waxyu samaa warkii alluu sidaa. ninka ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan waayo wuxuu sidaa aqoontii ugu sarraysay. sida awgeed buu wuxuu u soo bandhigayaa isagoo kalsooni qaba ayuu wixii uu rumaysnaa soo bandhigayaa. adigana waxaa laga yaabaa adigoo muslima oo islaamnimo rumaysan oo caynkan inaad la dhuumato inaad isku daydo inaan dadku ku ogaanin inaad muslim tahay. waa wax faal xun. waxaan leenahay marka waa inaad garataa shakhsiyadaada kumaa tahay waa inaad garataa. adigu muslim baad tahay kuwa kalena waa gaalo. taa macnaheedu waxa weeyaan adigaa ku taagan dariiqii saxa ahaa iyana waxay taagan yihiin dariiqii qaldanaa. taa macnaheedu waxa weeyaan adaa macallinkii la rabay inuu dadka wax u sheego wax tilmaamo iyana waa ardadii la rabay inay wax bartaan. taa macnaheedu waxa weeyaan adaa ah marada aad sidataa ah maradii loogu talagalay inay bashariyadu ku dayato. adaa ah moodhalkii la rabay in la buunbuuniyo iyaguna way qaawan yihiin. waa meel laga naxaabay joogaan. waa hilib wadhan
meel aad looga naxaabay joogaan saa daraaddeed aday ahayd inaad isu dareento inaad tahay qudwadii ama ciddii bashariyada hogaaminaysay horkacaysay ee dariiqa sawaabka ah rabtay inay gaadhsiiso waxaa aad u foolxun markaa qofkii halkaa laga rabay inuu isagu intuu cuqdad qaado uu dambeeyo inuu isagu noqdo qof ka cabsada wixiisii inuu soo bandhigo bilaahi calaykum waxaan idin weydiinayaa haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa adigu maxaad mare ugu faani kari weyde yacni say macquul u tahy hadduu kani gaalnimo ku faanayo ilaahay ma rumaysnay ilaahay baan rumaysanay si aad ugu faani kari weydaa ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanayo ahlu jannaan ahay si aad ugu faani kari weyda geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiicantahay adoo janno arkaya geedi naareed dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiicantahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto waxaan kelmaddeeda ku soo koobaya waxa weeyaan laba hal baa laydinka baahan yahay inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay oo ah inaad garato inaad muslim tahay muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyay ilaahay xaggiisa ka yimaada ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhibay dhammaantii qof haysta inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto inaad hogaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa maxaanad se ka qaadan karin mas'aladaasaan dib ugu noqonayaa qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya adduunka ka loo marana isagaa haya laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama combyutar ha noqdo waa wax bini'aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay taas cidi kaama xigto qofka muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaq u leh waad ka qaadanaysaa idan brofesorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh ama waxa ku saabsiisan dhaqanka cultureka diinta aragtida nolosha saa nolosha loo qiimaynayo viewgaad nolosha ka yeelanayso adiga macallin inaad u noqoto lagaaga baahayo waayo adaa tii saxa ahayd haya marka adaa lagaaga baahaya inaad dunida macallin ka noqotid laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno taynu rabnay inaynu macallin ku noqonno inaan garanaynin taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara waxaan ku soo koobayaa rusushu ama nebiyadu waa tusaalayaashii dhabka ahaa ee loogu talagalay qofka bini'aadamkii nolosha dhammaanteed inuu kaga daydo hadday qiyaadiya maamul tahay qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa rusul madax iyo siyaasiyiin noqotay nebi daawuud nebi sulaymaan waxay ahayd rusul siyaasiyiina oo madaxa oo ummad hogaamiso dowlada xukuntay hadday tahay jihaad iyo dagaalan iyo kan qur-aanku wuxuu ka waramayaa rusul hadday tahay waxay iminka kuu sheegayaane xornimo la raadiyo iyo dad la xoreeyo ummad xuquuqdeeda loo raadiyo rusul baa ilaahay qur-aanka kaga warramaya raadinaysay nebi muuse waxaa ilaahay ka warramaya wuxuu ka hor yimi fircawn oo dad kale dictatornimo u sheeganaya le anaa rabbi idiin ah ilaahayna uu soo diray inuu reer banu israa'iil ka xoreeyo an irsil maciya bani israa'iil haddaad u baahan tahay qof dhibaatoobay oo mashkilada haysato iyo si uu noolan laha ilaahay rusul buu tusaale ka dhigay nebi ayuub baa la tilmaamay oo 18 sano jiifay oo xanuunsanayay oo dhib badani heshay haddaad cidhiidhi iyo mashkiladii cid ay qabsatay iyo qaabka loo noolaaday rusul baa ilaahay tilmaamaya nebi yuunus oo xuutadi liqday
oo kalluun calooshii ku galay oo haddana ka soo baxay oo ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray. haddaad rabto cid dagaalyahanoo ummaddoodii u dagaalantay oo xoraysay, rusul baa ilaahay ka warramaya. nebi daawuud oo jaaluut la dagaalamay oo ummadda dhan ka xoreeyey niman gaalo ahaa. yacni nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah kii lagu dayanayay. nolosha dhan kastoo aad ka eegto waxaad helaysaa rasuul ah ilaahay qur-aanka uu kaga warramayo oo ah ciddii lagu dayanayay ee nolosha tan hogaamisay. sidaa awgeed ayaa ilaahay subxaana wa tacaala nebi maxamed wuxuu gaar inoogu sii tilmaamaya laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allah walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. nebi maxamed waxaa idinku sugan baa ilaahay leeyahy ku dayasho fiican ciddii alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha rajaynaysa ee damac kaga jiro ee ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. waxaan ku soo koobayaa oo ilaahay inooga digayaa walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. waxaan ku soo koobayaa marka oo warkaygoo dhammi yahay idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayda idinku cid idinka liidata ha ku dayanina. cid idinka liidata ha ku dayanina. ha laydinkaga daydo laakiin islaamnimo dhaba ma aha in marada qura laydinkaga daydo, waa in dhaqan oo dhan laydinkaga dayda. dad run sheegaya oo run ku dhaqmaya oo deeq iyo waxbixin leh oo ballan oofinaya oo hoom weegiisa ka shaqaynaya oo macallinkiisa ixtiraamaya oo dariskiisa dhiganaya oo wixii loo diro si toosan u qabanaya oo qumman in lagaaga daydabaa muhiima. markaasaa tusaalii dhabtaa noqonaysa. laakiin haddaad xaggana mara ka qaadato kalaaskana aad jirtid, macallinkana been u sheegtid, saaxiibkaana wixiisa aad ka qaadatid, kana aad dulmidid, markaa tusaale noqon maysid. tusaale waxaa tahay waxa meesha lagu hayo marka aad ka tahay qofkii laga rabay. hadday waxbarashatay, hadday dhaqantay, hadday ballan tahay, hadday hadaltay iyo run la sheegayo, qof street forward markaad noqoto, qof toos u socda. moodalka la raba islaamigiina waa kaa. walidaalika baa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inooga digayaa inaynan odhanin lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. inaynan bad example ka noqonin diinta. waxaan aad uga cabsi qabaa inaynu inagu dadka diinta ka celinno nidhaahna ha soo gelina. waayo diintu hadday innaga ina anfici weydo war idinkeeda anfacaysaa soo gala say suurtagal u tahy. waa in dadka diinta aynuugu yeedhayna ay noqoto dhaqankeenu inuu dadka dacwo gaadhsiinayo. waa laga yaabaa afafku inaynuguba adagyihin, inaynan si fiican ba isu fahmin, laakiin kaljarkaaga iyo dhaqankaagaa yeedhaya haddaad adigu qof quman tahay. meeshaad ka shaqayso, meeshaad wax ka baranayso, meesha aad joogto, cidda aad la saaxiibka tahay, markaad si quman ula dhaqanto, qumanaantaadan baa dacwada sheegaysa warkaaleya ilaahay rumeeya. ha noqonina markaasi diinta kuwii dadka ka celiya oo bad examples ha noqonina. tusaale xun oo dadka diinta ka celiya ha noqonina, ee waxaa noqotaan tusaale fiican oo dadka diinta u soo haga. waxaa noqotaan dadkii mujtamaca kani u idin wanaajiyey. norwijigu saacinkaa maaha, waayo hoy baa laydin siiyey, waxa cuntaanna waa laydin siiyey, waxbarashana waa laydin ogolaaday, intay doontaba ha noqotee. idan waa inaynu ka abaalgudnaynana wixii wanaagsanaa aynu sidnay inaynu siinno. diin baynu sidnay, islaamnimaynu sidnay, dhaqan fiican baynu sidnay, wixii wanaagsanaaye aynu sidnaynana waa inaynu siinaa. oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah.
وين dadka u mahad celinaa laakiin mahad celku ma aha inaynu inana barro sida systemkooda loo buriyo sida loo xado sida been loo sheego sida wax la isu weydaariyo kama aha waa inaynu ugundamkooda hanuunin karnaa iyagu maanta ugundamkoodii way u taaglaayeen sigaar iyo khamr iyo suuq iyo baliya baas iyo waa in iskuulka 5 hablood ama 5 wiil oo muslima ay degan yihiin waa in iskuulkan dhaqankiisa bedelaan وين سكول كان نقضى موديل لا يراهدا markaasi waxa loo baahan yahay in dadka ajnabiga muslimiinta iskuulada lagu badiyo loo qaybiyo waa inay noqotaa waayo waa model iskuulka wax taraya laakiin haddaan noqotaan inta meel ku ururtaan iskuulka joogtaan inuu aqoonta ka hooseeyo iskuulada kale oo dhaqanka ka sii liito oo waxbarashada ka sii liito oo damiinimada ka sii liito meel kasta u sii fool xumaataan marka islaamka aad ceebaynaysaa weey waxa la rabay meesha 5 ku joogtaan ama 10 ku joogtaan inaan noqotaan 10 example oo dadka kale raadiyaan 10 kan oo kale in la helo iskuulada kale inay u baahdaan markaasi waxaanu u baahanay 10 arday oo muslima in iskuulkan lagu soo daro si iskuulku uu hagaagi karo uu toosi karo waxaynu markaa isugu nimi wax weeyaan inaynu modelkaasi muujin karno ku dayashadaas inaynu muujin karno in maanta laga bilaabo garataan in ay idinku tihiin dadkii lagu dayan lahaa invention ka dadka u keen lahaydeen idinka la idinka rabaa markaa maanta laga bilaabo idinka dadkii dadku ku dayan lahaa marka idinka la idin rabaa inay noqotaan dad mujtamaca hogaamin kara oo waxa ay xambaarsan yihiin u gudbin kara oo adoon af uga gudbin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo qaab nololeedkaaga waa inuu gudbiyaa sharkoodana waa inaad isku daydaa inaad iska cadaadiso khayrkaaguna waa inaad isku daydaa inuu dadka wada gaari karo markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee dhabta ahaa ee ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee badbaadin lahaa ummadatan dariiqa saxa u tilmaami lahaa markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale يعني إن السفير كان نقطة ومضى مسلمين تكلم له بهاي أما ما أنت إن بدنا مسلمين تكمل قاب كي وغرق مان هلك كاني و very bad example سبيكين مسلم كي كدن بيوردن إيه دين تحمبار صناعين إيه culture كود إيه دقن كود إيه أركتدو ديبا very bad example سبيكين وحنكسو كوبا يا مركا dad ba idinka u fiican ha jabina oo yani dad ba idinka u fiican intaad muslim tihiin laakiin cuqdadana in vandareera baan hayo kan baan hayo minority baan hayo wala xaqiriyo wala yasayada ka bax in vandareera tahay muslima ba tahay hogaamiye ba tahay waxyiga samada sida ba tahay qofkii la rabay dadku inuu ku daydo ba tahay dad's waxa la rabaa inay adiga ka dhaadhacdo hadaan adigaba ka dhaadhacsanayn dadka ma dhaadhicin kartid laakiin adiga rabaa inay ka dhaadhacdo inaad tahay invandareere muslima oo kiisiday waxyigii cirka laga soo diray ee bini aadan baynu ku hanuuno loogu talagalay kiisiday baa tahay then you should be a good example assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu warahmatullahi wabarakatuh الله سبحانه وتعالى كوال مريش كان محاضرة يقيم في المسلمين إنك أنا وانفع روح بطنا ما يلي يعني وقتي صلاة ولا لاقي هي وقتي محاضرة وسؤال اللي مدرتها فوحن أسوق علينا سؤالها أنت اسمعوا على مرة واسرعنا إن شاء الله بس المركب ربنا قاعدني محمد سؤالي من يرضوا كوي هذا بالقصة لا يهضوا يكسر درجة iska wada lagu maqlayaa meel yare waxay leeyihiin 3 su'aalood oo kubadda ku saabsan laba waa isku mid waxayna leedahay nin dhalinyaro haddii uu koox u ciyaaro oo dee uu noqdo xidig sidii David Beckham laga sheekeynayo oo kale ma dambi baa ku jira waa tan labaad su'aasha labaad waxay leedahay waa islaayadii waa banoonigii laakiin gabdhaha muslimiinta inay banooniga ciyaaraan lafteeda ma dambi baa ku jira waxa runtii u baahan inuu qofka muslimkii marka hore ogaado roolkaad nolosha ku leedahay waa maxay ma inaad cayaartaaba dunida u timi
يعني محاد النوشهاي قفكو هدو قرن وايو وحو النولي هاي دن واحد قبطة قرن ميسي الشيخ زنداني اللي يدعى عبد المجيد الزنداني حفظه الله يا مال كم إذا يسوى الله اللي ينم بروفيسور إنجليز وعانا أيوح ويدي وارشو محي ترتابو كيوري مركز سوري شو وحن بي قبطا سام بي قبطا وحيبو شرحي هيومن فيسيولوجي وحي لغو شرحي جرام هيومن اناتومي أيو شرحي markaasuu haddana cudwi kale weydiiyey halkani maxay qabataa wadnu muxuu taraa kana muxuu taraa markii dambe wuxuu yiri cilmiga kan cilmi alwadhaa'if al-a'dhaa baa la yiraahdaayo wuu sharxay wax waliba waxa bay qabtaan saan bay taraan wuxuu weydiiyey waxaad ii sheegtay jidhkaaga shay kasta oo ka mid waxa uu taro ma shaynimadiisu qiimo ku leeyahay mise jidhku wuxuu taraa baan ku weydiinayaa buu yiri teetana wuxuu yiri haday kaliya meel taalo waxba faa'iido ma laha buu yiri waxay wax tartahay markay jidh ku jirto jidhkay wax u taraysaa ku arkaya waxaan ku weydiiyay buu ku yiri qofka oo dhan markaad jidhkiisa iyo ishiisa iyo wixiisiiba isku darto waa maxay isaga waxa loogu talagalay sheegtay ishii wixii loogu talagalay dhegtii sheegtay lugtii sheegtay qofka isku dhan maxaa loogu talagalay iska aamusa wuxuu yiri taasi waa falsafad wuxuu waxaan ku weydiiyo kabtaadu maxay ku dartaa kabtii buu sharxay wuxuu yiri waxan bay qabataa dhibta iga ilaalisaa saatan baan u socdaa caynkan bay qabataa kabtii buu sharxay markaasuu wuxuu ku yiri waxaan ku weydiiyo ma waxaad leedahay imika kabtaada ka qiimo badan oo kabtaadu waxay tartana waa la garanayaa adigu waxa tartana cid garan mayso yani waxa lagu abuuray adiga cid garan mayso miya kabtaadan waxa loo sameeyayna waad garanaysaa miya يعني قفك هدي هدفك نلاشو وكلمه waxa ka lumaya wuxuu qaban lahaa yoodhan nolosha dhan ba dhinac ka rarmaysa marka yani waxay isweydiinta war maxaad u nooshay inaad isweydiiso waqti yar baad horta haysataa 60 sano 70 sano meelaha kan laga yaabo 15 hore inaad caruur tahay waa wax kontaneeyo sana baad haysataa this 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso konto kaaga sanamo waxa doonaysaa inaad boodboodo markaad kubadu uu cayaarto oo noolaato kubada waxaan ku ogolay inay noqoto waxa jidhkaaga ku kala bixiso oo aad exercise ka dhigato laakiin ma wax loo noolaado in kubad la cayaara laba ma kala fahmaysa mesela maamaad ingiriisku maxay oran jirtay waxa wax loo cunaa maxay in la noolaado laakiin looma noolaado in maxay in wax la cuno saxayka maaha cunadu faa'iido ay leedahay waxaad wax cunaysaa inaad ku noolaato laakiin ka waran qofka u nool inuu wax cuno noloshiisa ka dhigtaa inuu wax daaqo oo wax cuno uu fadhiyo nolol ma hadee taasi waxa wax loo cayaaraa inaad jidhkaaga dhisto laakiin haddaad u noolaato inaad cayaarto ka waran haddaad u noolaato inaad cayaarto oo kubada erido cayaarto hadday tahay taad isku kala bixbixinaysa jidhkaaga ku dhisanayso waa roont ama inaad noloshaada ka dhigta cayaar kugulama talinayo wallahu a'lam جزاك الله خير شيخ سؤاله way badan yihiin laakiin waan soo yareynaa laba su'aalood oo isku dhaw waxay leeyihiin qof wuxuu leeyahay maadaama sheekhu yiri salaadii ya meel qofku wala dhumanaya markii uu tukanayo hadii aan sheekhu isku dhigto ama aan shaqeeyo laakiin salaadaydi aan meel qarsoon iskaga tukado maxaa dambi iga soo gaarahay tan labaad oo su'aalo isku dhaw gabadha muslimadda ay dhar ku dhagan inay xirato maxay diintu ka qabtaa salaada hadii aan marmar u tukado oo mar kale aan ka tago iyadana maxaa dambi aan mudanaya salaadii muhiimadeeda waxaan u maleynayaa in daris ku saabsan uu jiro marka salaada in marmar la tukadiyo in laga tago waxaan uga tagayaa shaqale maadaama daris salaada uu kaga hadlayo umuman waxaad ogsoonataa muslim macnihiisu waa maxay يا قرنا يا مسلم السلامة وهو كان سمي أما ويس ديبي مسلم معناه وحويان كي اللي سديبي كي هو كان سمي إن هذا اللي سديبتي محا عضينا إياه وحتى له الكوقف في عمان وقال إن ما أنت شنشر رول كديجو
madaxaad dhulka dhigtaa salaadu samaaha madaxu waa halka aanad ogolayn in saxar yari taabto subaxii markaad soo baxayso waxaad ogoshay inaad maydho oo hagaajiso oo dhowr muraayadood isku eegto adigoo okay ah inaad dabad u baxdo laakiin salaada waxaad ogoshay halka inaad dhulka dhigto it means waxaad leedahay waxaan aqbalay inaan hogaansanaado qofka muslimkii markaasi waa inuu si dhab u hogaansanaada hadi waahida salaadaada haddaad meel qarsoon ku tukato horta dee salaada waa saxaysaa intaad tukanaysana muslim khayr badan baad laakiin waxaan jeclahay waxay tahay inaad adigu hormood noqoto miaal haddii guruub aad tihiin meel jooga oo macallinkiina ama iskuulka rectorka haystaa u tagtaan oo aad tidhaahdaan gruubkan muslimiin baanunay meelaan ku tukanno nadiifaanu u baahanay hana la siiyo waxay u badan tahay in laydin siin doono waxaa laga yaabaa inaanay qaanuunka ku jirin laakiin basharka iyo qaanuunku waa kala nooc rector walba iyo macallin kastaaba shakhsiyadiisu leeyahay dadnimadiisa waa laga yaabaa kani inuu kuu diido laakiin ka kale inuu idiin ogolaadabay u badan tahay waxaa jira maanta iskuulla le meel lagu tukado ma dowladdaa tidhi ha la siiyo iskuulkaa meel lagaga tukado maya ardadii koowaad baa isxilqaamtay oo intay u tagtay rektarkoodii iyo macallimiintoodii si loojika ula hadashay oo ka dhaadhacsatay in la siiyo meel ay ku tukadaan oo macallin fiicanina wuu helay dadka dee badh baa isagoo aan muslim ahayn haddana dadnimadiisu fiicantay abi aalib muslimna ma ahayn nebi maxamed in la dhibana ma ogolayn muslimna ma ahayn yacni isagoo gaala dad baan haddana rabin bini aadamka in la dhibo rektarkaaga ama macallinkaagu inuu noocan noqdo waa suurtagal wuu siiyey ilaa maanta waa fatxi ay dadka muslimiinta heleen haddaad laakiin weligaa meel madow ku tukato kii kaa dambeeyun bay dhibtiina u taagan tahay laakiin tobankiina hore haddaa culays kaa qaadaan wuxuu noqonayaa albaab la baneeyey muslimiinta dambe waxay imanaysaa iyagoo iska meeshu ugu sallaxan tahay oo meel ku tukadaan helaya oo iskuulkan islaamkaba laga ogolayo laakiin si islaamka iskuulka looga aqbalo waa inaad noqotaa islaamku dayasho leh islaam iskuulka wax taraya waa inaad noqotaa islaam sigaar aan cabbin khamre cabbin boodboodin qaylin macallimiinta caayin ixtiraam xumayn dadku ay soo dhaweeyaan waa inaad noqotaa islaam moo dhalo macallimiintu ay soo dhawaystaan oo markuu macallinku arko kalaaskiisa dhowr muslim oo fadhiyo uu ku farxo waayo ungdamka kale waa rabshad iyo dhibaato miidhan laakiin ungdam muslim oo degan markuu helo macallinku waa bashar wuu kugu farxaya inuu ku arko inaad tahay qof quman oo toosan oo aan dhib lahayn inaad tahay marka waxaan leeyahay salaada dadka muslimiinta ha tukadaan oo ay ka tageen waxay ahmiyad leedayna sheekha ka warrami doona meesha madowna waa ku asaxaysaa insha Allah adiga Allah waa ka aqbalaya laakiin waxa aan ka rabaa waxa weeyaan inay salaadu ka asaxdo qura inaad raadiso inaad qudwo noqoto nabiguna wuxuu yiri man sanna sunnatan hasana fil islam fala wajru man amila biha ninka dariiq wanaagsan dadka u jideeya buu nabigu yiri qofka dariiq suuban isagu jideeya ajarkiisina wuu leeyahay ciddii ku camal fashay ajarkooda dhanna waad leedahay haddaad adigu iskuulka u horseeday in masaajid yar leedsiya ama meel yaroo fiican oo lagu tukado waxa ay noqonaysaa inaad yeelato inta muslimee meeshaa salaadii u fududaatay ku tukatay oo dhan ajarkoodana inaad yeelato mid kalena waan kuu sheegayaa dadku isma leeka qoladiina hore xoogani haddaa wadada bannaysaan kuwa iska daciif ahayoo salaada qarqarsan lahaaba iyana soo dhiiranaya qaar u taagalaydeen baa imanaya oo markii hore aan qarsan karaynin laakiin markaa meel u sallaxdeen u hagaajiseen qaar badan oo markii hore la baqayay baa odhanaya wallahi de salaadu waa iska fiicanta waa la ogolay iskuulka oo idinku dayan doona ta kale waxa aan rabaa inanta kale kalaaska kugula jirteen norwijiyada aan muslimka ahayn inay ku aragto adigoo tukanayaan rabaa waayo waa dacwa inay ku aragto adigoo tukanayaan rabaa inay curiosity-gu qaado ay ku weydiisana maxaad la forfoorsanaysaa baan rabaa iyadu su'aashu ay ka bilaabanto nin muslim oo madow oo taksiila ah Mareykanka ayaa wuxuu yiri 6 bilood gudahood baan 58 qof islaamiyay buu yiri taksiga gudihiisana shahaada ugu qabtay buu yiri 58 qof ayaan taksiga gudihiisa shahaada ugu qabtay buu leeyahay maxaad ku samaysaa baa la yiri dadka wuxuu yiri airport kan dhigtaa taksiga marka dadku soo fuulun bal cajlad quraana ku rida kolay Yurub waliba Scandinavia ku dad yara xidhan laakiin North America iyo meelahaas waa dad isaga furfuran cajlad quraana galiya buu yiri waxay yiraahdaan waxaan fiican heesaya muxuu yahay markaasaan idhaahdaa buu yiri waa the last word ka timaada xagga Rabbi halkaas aan ka bilaabdaa buu yiri sharaxayga waayo qofkan wuxuu raboon albaabka cid u furta
si uu la hadlo uu diin ugula hadlo laakiin wuu ka cabsanay inuu marka horeba ku bilaabo diin ma haysataa iyo islaamka maxaad ka qabtaa iyo inuu halkaa ka bilaabo uu diidana cajiladan uma saaraa buu yidhi iyaga curious noqdo su'aashay weydiiya anna markaasaan ku bilaabaa buu leeyahy idan waxaan rabaa intaad salaada tukato inay inanta norwijiyadda ku aragto ku tidhahda maxaad samaynaysay oo dabeetana tidhaahdo tan salaad baa la yidhaahdaa oo ilaahay baa la isugu dhiiba waa caynkaasoo aad halkaa uga sharaxdaa baan rabaa saa daraaddeed waxaan rabaa salaadaadu inay tusaale noqoto dadka diinta ugu yeedhaysa laakiin meel madada dadku tukato waa ka asaxaysa wallahu aclam insha allah inagoo waqti ilaalinayna 3 su'aalood ama 4 su'aalood oo isku nooc ah hal su'aal insha allah taala aan kusoo koobayno ayaan kusoo gaabinaynaa su'aalihii marka haddii ay jiraan dad badan oo su'aalo soo qortay laakiin aan maqlin ha ka raalli aadaan waa inala daaheen waana soo badiyeen insha allah sheekhow waxaad ka warantaa waa layidhi dimuqraadiyadda waxaan aragnay dad badan oo dimuqraadiyadda ammaanahaya islaamkana caayahaya horta farqiga u dhexeeya labadooda maxay yihiin waa tan labaad ee kelimadda masiix la yidhaahdo ma masiixu dijaal baa looga jeedaa mise masiixi ciise aha baa looga jeedaa aan sii raacina insha allah waxay leeyihiin oo kale waxaa jira qof saaxiibkay ah oo diinta caaya ilaahay caaya rasuulka caaya markaan kala hadlana hadal xun iigu jawaabo ma la dagaalami karaa arrintaas ma kula dagaalami karaa su-aasha ugu dambaysa oo aan muhiim laga maarmin iyadana waxay tahay wuxuu yidhi wiil baa wuxuu leeyahay iskoolka gabadh baan la fadhiistaa kursigaan isla fadhiisanaa aniguna ma rabee macalimadda ay ugu qasabta maxaan samayn karayaa sidaan ku dambaabaya Allah subhanahu wa ta'ala كلمة قرون ويوحي سؤالي ديمقراطية وسؤال رنتي مد ولي درس كذا استقباريد ديمقراسي وكلمة لما كلمة دودو في غريقة ككوبان ودي في عربي لغو معنى يلا مدى حكم الشعب في الصومال إنما لا شعبي حكم كبد سوداء إنه استعمال لهم حكم كي شعبك أما حكم كي ددوينه لكن وحي هذان بروفيسور مسلم الله يرضى جعفر إدريس أيا وحي هذا وأريج كلية مقع عن حقيقة لهين بيد هذا يعني ومقع عن حقيقة لهين ويدوني ده لما ركبوا يدي مال شعب دم وحكمه ما تشيله على كل حال والنظام كاسي كسليسن والنظام سياسية سيدو هذا ويالله الدنيا دو يسقط على عيسى أركان أي كتهاي إن لك على صار صدح السلطات أما صدح ده معمول يا سلطة قضاء أما جوديشري أما قلادة محكمة ده هاي قار نقدان سلطة التشريع وحوي قانين أما برلمانتيريان كو قار نقضة إيه سلطة الدولة نمو أما حكومة وزير دي رئيس الوزراء وحيلا نوعي قار نقضان ما أنت نظام كدنيا دو قاب كو يالو وحيدا دان ديمقراطية دو صدح قيبات بالله قيبية مدي الدنيا كما شرته وواتي أريقا ربطها وشيغيي وأن شعبك حكمه أثنس بقى قدام بيسبة يدهدان حتى أثنس مركي كتير تبي يدهدان ما يهين ديمقراطية ويا شعب كورنا الله ما وضع قلين دمركم كم تشرين أنا عرورتكم تشرين أضامه كم تشرين citizenship كالرسمي قف كان لهين كم تشرين وهي هاي أنكوح يرقابا أو فلسفة رأي إن ضد سعتي كامر كلا صار ضعفه لبض النوع كلا إلى هذي والنوع لا يراد نظام الجمعيات هل دولة قرى الدنيا كجرد قنطة سويسرلاند ودنا كلا يراد ويان وصدق دي السلطات قاح قرى سكوة هايسه أو برلمانك أي قضاء دون كتير سينهين مدحوينه هنا كتير سينهي وحنا ما قاح قرى كصور تادة النظام الجمعيات النظام لا يراد وسكلا دادجا قيبت هذا كله وقيبت الله يقارنه برلمانتيريان كا oo iyana laba qaybood u qaybsanta qayb barlamentarian qayb raasiya ama qaybtan baarlamaan la doorto baarlamaanku ra'iisul wasaaraha doorto iyo qayb madaxweynaha toos loo doorto ta Mareykanka isku soo duuduub waa nidaam ku salaysan midka u fiirso xaq iyo baatil ma yaqaano cod dheeri buu yaqaana
wanaag iyo samama yaqaano cod dheeri buu yaqaanaa waa maxay taa macnaheedu wuxuu xataa hadduu xun yahay oo uu cod dheeri haysto waa xalaal hadduu san yahay oo aanu cod dheeri haysanin waa xaaraam ereygaa ma fahmi karaysaa maalan khamrigu waa maxay cid tidhaahda wanaagsan yahay maa jiro dunida ku nool maya laakiin cod dheeri buu haystaa inuu xalaal yahay baarlamaanku ma mamnuuci karayo homosexualku miyuu fiican yahay homofilku cid ammaantaa ma jirto laakiin hadduu cod dheeri haysto isagaa soconaya idan markii yurub diimuhu ay tiro bateen ee afkaarta tiro badatay ee wax waliba tiro badatay qaab ay u wada noolaadaan waxay u doorbideen inuu noqdo cod dheeridayaa leh dabeetana ciddii 51% heshaan inay meesha maamusho islaamnimadu kaaway ka gadisantay islaamnimadu waa waxyu samaa alla soo dejiyey laakiin haddaad si kale u egto waa doodi karnaa oo iyagu wax dastoor la yidhaahdo 2/3 marka hore ay ku dejiyeen oo aan saqafo laga bixi karin xataa kaa haddii laysla dhaafo liberalismka oo caqiida la rumaysay oo aan marnaba laga bixi karin se iyagu rumaysayin ayuu hoos yimaadaa innaguna waxaan leenahay saqaf baynu hoos nimaadnaa alkitaabu wasunna aan marnaba laga bixi karin wixii ka hooseeya markaa waa la dooran karaa haddii saqafkaasi uu nabad galo idan waa laba nidaam oo meelana isugu iman kara meelana ku kala gedisnaan kara dimuqraadiyaddu qaarna way dhaantaa iyadana islaamka ka fiican wallahu aclam labadan qaybooda kale masiixu dajaal iyo masiixu ibnu maryam labadaba waa noqon karaa calaa kulli xaal ciisa almasiixna waa la yidhaahdaa dajaalkiina masiix waa yahay wixii intaa ka faahfaahsanna mar kalaynu isweydiin ikhtilaadku rag iyo dumarka in la isku daraa ma fiicna daad ka guuri karto ka guur daad ku qasbantayna kursigaaga durqso wallahu aclam